رمضان ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام والله ودنا فيكس صباح وناكسن. waxaan filayaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan. ramadaan kariim. waxaan rabay inaan kusoo gudbiyo meeshaan taliyo tusaale yar kaasoo aan kasoo duubayo taleefanka. waa xog ku saabsan taleefanka, sababtaasaan taleefanka ugu soo duubayaa. waxaan ku jirnay trade AUD USD oo aan shalay soo bandhigay. Trade-ka ilaa iyo hadda waan haynay. Trade-ka markaste dhinaca rabtid marka hore toos uga dhaqaaqay. Trade-ku wuu la laabanaa intrigu ku soo laabanaa mararka qaar. Marka waxaa la rabaa inaad balaankaaga ku dhagnaatid oo trade-ku intuu la laabanayo aad u dulqaadatid. walaalaha kamid ah oo aan taliyo tusaale usoo gudbin rabo iyo walaalaha lamid ah asaga camal oo suuqa macnaha emotional ku qabo. waxaan rabaa marka inaad usoo gudbiyo taladan. annaga haddaan nahay kawadin FX-aan akoon qofkii noo dhiibta shuruuc ayaan leenahay. shuruucdeena qofkaan ku dhaqmaynin shaqadii ma soconayso, shaqadu way halaabaysaa. hadda walaalkan akoonkiisa wuxuu noo soo dhiibay asagoo manage weyn ku jiro, asoo phase 2 ah oo verification ah oo manage weyn ku jiro oo almost dhici rabo ayuu noo soo dhiibay. alxamdulilah, ilaahay noo fududeeyay, akoonka waan soo celinay. marka hadda maanta aan videoga usoo duubayo waxaa waaye akoonkii aan soo celinay oo aan positive kasoo dhignay ayaa haddana maanta wuu gudbi rabay. asagoo gudbi raba trade-ku wuu ku gudbi lahaa oo kan yahay oo USD saan u dhaqaaqday aa arkaysiin uu yahay ayuu trade-ki xiray. sharcigeena anaga waxaa kamid ah inuu qofka trade-na furin, trade-na uu xirin. akoonku indhaha kala socdo, xaaladda akoonkiisa uu la socdo, annagana aan wixiisa u ilaalino oo u ballan qaadnay inuu akoonkaas uu guuleysanayo. marka trade-kii uu xiray, trade-kiina waa kana saa aragtiin uu dhaqaaqayo. marka aan isla tagno akoonkiisi waa aragtaan trade-ku wuxuu ku xiray $1,146 ku xiray. trade-kan muusan ahayn inuu xiro, waayo waxay ahayd inuu socdo 11 saac 27 daqiiqo u xiray salaad subax kadib. aniga salaad subaxaan soo tukaday. markaan soo tukaday trade-ka waan arkayay inuu week usoo dhawaaday, macnaha asalku usoo dhawaaday, meesha asalka trailing stopka aan sameyno usoo dhawaaday. aan trade balaankeyga ku kalsoonaa, cilmigeyga ku kalsoonaa, akoomadii kale oo dhan farahan laga wada qaaday. asaga wuu cabsaday, faa'iidadan wuxuu dhahay amay kaa laabataa, wuu xiray. inuu xiray xaq uma laha, waayo waan ballanay. shuruucdeena waxaa kamid ah inaad qofka akoonka ku aamintay afraha uga qaadid. akoomadii la midka hadda way gudbi rabaan, wax yaraa u haray. trendiga waa aragtaan suuqa hadduu trendi bilaabay, hadda lacagta jehaysanaysaa. marka akoomadii la midka way gudbayaan. akoonkiisina waa kana waxaa u dhiman maxaan ku dhahay $800 u dhiman. $800 maanta aan heli lahayn. midda kaleeto akoonka dhan waxaa u dhiman isbuuca u dhiman waqtigii loogu talagalay, isbuuca uga dhiman. marka qofka howsha aa u dhiibatay waxaa fiican inaa ugu dambeysid. dadkii ilaahay isku mid maaha. dadkii kale akoomadooda faa'iidada way u socotaa oo maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa in akoomo badan ay gudbaan. asagiina waa kana oo ma gudbino, asagaa isku keenay, trade-kiina uu iska xiray. marka WhatsApp-kan kala hadlay wuxuu dhahay niyo waa ustaad waa xiray. markaas waxaan dhahay niyo maxaa u xirtay, yaa ku fasaxay, shuruucdeena aad jibisay, annagana wax nooga dambeysay ahayd. hadda maanta akoonka wuu gudbi lahaa. marka haddaa shalayti iyo waxaas wax ma tarayso. marka waxaan inta usoo jeeday cashirkaan aan usoo duubay waxaa waaye iyo maxaan ku dhahay videogan in qofkii annaga akoon noo dhiibtaa oo nagu aamina, annagana aan hooshii cilmigeedii aan leenahay oo shaqadii aan naqaano oo waxaan aan sameynayno aan garanayno waa ku mahadsantihiin horta wax noo dhiibataan.
laakiin inaydan macnaha naga daba qaylinin oo akoonkii naga daba maamulin oo trade intaad furto aad xirin aad adina nala trade gareyn hadda anaga nala trade gareynayso adna aad trade dhinaca ka gelaysid akoonkaaga inaad haysataa ka fiican soo maha hadhowto oo wixii ka imaada adiga madaxa aad saaritid hadda khaladka kaleeto ninkan walaalkeen uu sameeyey waxaa ka mid a tradeada ka mid a oo akoonkan hadda hadduu xira xataa wuxuu ahaan lahaa 20,000 iyo 400 20,000 500 ku dhawaad 500 kale u dhinaan leeyahay xataa lacag trade kaleeto oo furay oo maxaan ku dhahay uu ku khasaaray 1% ku khasaaray 200 iyo 20 wax dollar ku khasaaray oo NZDJB waay waxaan dhahay walaalo maalinkaas trade-kaas uu khasaariyay trade dambe akoonkan ha ka furin faraha ka qaad anaga hawshan wadano anaga hawshan noo dhaaf khasaare uu weyn uu nasii galiyo waaba kanaayo trade-kii akoonkii uu ku gudbi lahaa ayuu xirayba oo USD waa aragtan si u socoto lacagtan wiigaas dheerkaas ay ka cabsiyay wiigan dheerka yuu ka cabsaday waraadi hadda istaraatiijiyadu ku kalsooneen anaga istaraatiijiyada ku kalsoon anaga waxaan naqaan cilmigeeda leh walaalow inaan noo dhaafto Soomaaliya kulli khaladkan hadda uu dhacay marka waxaan u soo duubay si dadka kale ee akoomada u heen ayagana khaladkan inuu gelin akoonkan waa phase 2 maanta real ayuu noqon lahaa asaga yarka walaalkeen asaa isku diiday sidaas oo la socda insha Allah haduu ilaahay yiraahdo akoomada kale heen dadka u heena u soo duubeena kuwa realka ah kuwa challenge-ga verification-ka waxa dhan marayo isku daya inaan u kalsoonaataan trade ha furin hana xirin insha Allah saasa noo balna dhammaantiin waa maasantiin waa video yar oo kooban ayuu ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.